gudoomiyaha gobolka bari cabdisamed yuusuf maxamed xasan abwaan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay haweenka gobolka bari iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo gargaar ah uu la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada kaasoo ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta gudoomiyaha gobolka bari ayaa sidoo kale warbixino la xidhiira xaaladda ammaanka iyo weliba ururada haweenka sida ay isku garab taagan yihiin ka waraystay haweenkii ka qayb galay oo ay hormud u ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka bari maryan guduudo inta uu kulankan uu socday ayaa si aada loogu dheeraaday inay haweenku ka qayb qaataan kor u qaadista bilicda magaalada boosaaso iyo weliba ka hortegista aafooyinka dhallinyarada loo adeegsado gudoomiye cabdisamed maxamed abwaan oo sii hadlay ayaa haweenka u sheegay inay door muhiima ay ku leeyihiin gobolka bari islamarkaana uu garab taagan yahay wax walba oo kaga aadan dhinacooda markii uu kulankan uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka bari ayaa nuur muuse waxayna sheegtay inay ka mahad celinayso kulankan dhiirigelinta ah uu maanta xafiiskiisa kula qaatay gudoomiyaha gobolka bari ahna senator ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Shirkaas waxa looga hadlayay ajendihiisu wuxuu ahaa saddex qodob. Waxa looga hadlayay horumarinta magaalada Boosaaso, bilicda magaalada, horumarinteeda iyo ammaankeeda iyo COVID-19-ka. Saddexdaas baa looga hadlayay ajendaha. Waxaana jeer garaynayay gudoomiyaha gobolka, ahna senatorkeena, sidoo kale waxaa haweenka meesha isugu yimid ay ballan qaadeen inay nagala shaqeeyaan ammaanka gobolka bari iyo bilicda iyo horumarinta magaalada bacdamaha ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii oo ay magaalada waxaan ku jirnaa diyaar garowgii waan uga mahad celinaynaa saxaafadda yuusuf maxamed s b c boosaaso hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus